محكمة عدالة دي عالمك ومانتا دعوة دي سوماليا بدي دي كساب سنة دي حكومتي دعوة داس إني قادي كرتو أيضا أما قادي كرتو للاها بريحانو دم وحيا هيد أرنتاس سفر دير ودالك سوماليا يشعبك سوماليا دي أسوى غلين قيب وين ومهم وكما كان بيو دا بد أي دبك عين وأي سوبت باديين وحمانتا دب أصول نغضي بيها سوماليا قيبت كم دحيد بريها نغضن شكي وكجري إن لنا أن إن أنا لحين نلاقو هايست دي الدنيا عصر يعني وحال يشاتك هدي الوقت بصد ولا قربحة قربحة دي أيان قلني إن دا محكمة داس الدعوة دا قادي كرين أي محوها هاي لقو هايستي ما أنت محكمة دا وحي حكومتي muddo dheer oo dhageysi iyo daraasad iyo dheer kadib in maxkamadaasi ay awood u leedahay inay qaado maxuu ahaa dacwadaas ku saabsan biyaha badda Soomaaliya annagu awalba kalsooni aan qabnay in biyahaasi biyo Soomaaliyeed ay yihiin kalsoonidaasna weli waa qabnaa biyo Soomaaliyeed inay yihiin laakiin si khalad ah oo laba nooc oo khalad isugu jirto dadka mas'uuliyiinta dalkan ka ahaa bariga laba nooc oo khalad ayay galeen kuwa khalad waxay galeen ah inay negligent afka khalad waxa lagu yiraado ay sameeyeen oo ay sahalsadeen dhalka ummada Soomaaliyeed ay leedahay ee malaayiin sano ka hor ay lahayd malaayiin sano kala soo socotana ay lahaan doonto inay dayalsadeen oo aanay siinin muhiimadda ay lahayd kuwa kalena waxaa lagu tuumi karaa inay dana gaar awgeed ay u bixiyeen dhulkaas oo ay ahayd wax qiimaha dhulkaas uu leeyahay noo goy karaa inaanay jirin biyaha Soomaaliya iska leh weligeed inta dunida Ilaahay abuuray ay Soomaaliya soo lahayd haddana inta adduunyada jirtaanka dunida ka dhiman Soomaaliya way sii lahaan doontaa dowladda Soomaaliya waxaa kaloo daliil u tahay in dhaartii aan u dhaarnay danta dalka dadka iyo diinta intaba inaan ka dhabaynay waana lagu handaday waana lagu cagajugleeyay wax kastaana lagu dayay waa diidnay markii aan isku daynay si kale oo nabadeed inaan ku helno weynay maxkamaddaas aan tagnay maxkamaddii markaan tagnayna maxkamaddan xaq u malaa dacwadan inay qaado ayaana lagu yiri dacwadii ayaan geysanay dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan oo sharci yaqaan leh oo injineero cilmiga badda leh oo maxaan ku jiraa dowladda Soomaaliya qaybeeda kala duusan qaastan garsoorkeeda leh dowladda leh shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan leh ayaa u istaagay inay yiraahdaan maya arrintaasi muxuu ahay baddeena annaga iska leh ka tag dhaafa baddeena way igu dhiiri geliyeen way igu garab istaageen inaan ku dhiirano inaan caddaysano bad inkasta oo dowlad tabar daran aan ahayn haddana waxaan ku adkaysanay baddeena inaan leenahay kamaanaan xishoon kamaanaan cabsan dana kalena kama jirin maanta xukunka maxkamaddu wuxuu bilow u yahay dacwad dheer oo muddo qaadan doonto waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan mar kale ha u diyaar garoobaan mar kale dacwadaas muddada qaadanayso xoog iyo xoolo iyo caqli iyo midnimo inaan ku wajahno iyo midnimo inaan ku wajahno oo aanan nalaga leexin muraadkaas weyn ee aan leenahay ee aan ku difaacayno biyaheena inaan nalaga leexin oon mashaakilaad kale waxyaabo kale oo mushkiladahoodu biri iyo biri dababa xalisbi karaan aanan naloo saarin
ديرده نلو صارين او ان ديرده نلقى اللي حين محوة هاي بيها يبدا صومالي حان رباداتك صومالي انا نشيغل حان نسي درقة كوا ان كهد لي ارنا ديا عايشة لي صغير مسؤول لما اسهل لدي بدين اني بحضو اما دانا قارة كقاتة ايا مانتا جا كذا اسو حرتها دانا حكم كدالك اني قبطان قفك سو صومالي وعقل له او ضدنمي ان كجرتا ايوا قرا كرا وحكرنا لك كرا دادك النوع عاسي مسؤولية دودة اي قرشو دود النوع عاسي ايتهاي مارك ايتلالة دالك قبطان وحي اوهر سيدي كران دالكان دادك صوماليات هفو جبنا هذا ان دود كرا ننعيب معها ننجع ليس معها لكن وحن لان هاي دادك مسؤولية دلو ديبا ايو او دالك يدانيهيس لغو آمين ايو حالاقا فيرسدو gadaal shooda iyo khalfiyadkooda iyo taariikhdooda hore dib loo eego malafiyadooda hore dib loo eego meesha ay ka yimideen waxa ay soo mareen iyo mas'uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib loo eego dadka waxa kala kamida kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay taladii u dhiibatay ee taladii meel cidla u qararay gaal hebel ay diidan awgeed iyo ajnabi hebel ay soo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhiga ayadoo shacabiga jiridku u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin taageeradooda ay u muujeen xilki inta dhulka dhiga ka qararay maanta haddana soo qof cusub iyo dad cusub ay soo noqdeen dadkaas dadka Soomaalida walaalayaan caatifad maaha nacayb iyo jacayl maaha taladu maalin bay kula habboon tahay aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas'uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan u ballan qaadaya inta aan noolahay haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba marna inaanan raalli ka noqonaynin taageeraynin garab istaagaynin mitir ka mid ah biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanaynaan ummadda Soomaaliya u ballan qaadaya haddaan xilka ka degana qadiyadaas waa u taaganahay haddaan xilka sii hayana qadiyadaas waa u taaganahay biyaha Soomaaliya annaga iska leh inta yarta ee la isku haystaa waa yartahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo laakiin annaga iska leh mitir hanu ahaata haday doonto annaga leh boqol iyo konton kun oo square kilometer waaye annaga iska leh saddex kun oo kilometer nacmu hal dhibic sideed milyan hal milyan iyo sideed boqol oo kun oo kilometer square waaye biyeen boqol iyo konton kun wax yaray ka tahay laakiin hal mitir haday tahay xataa annaga leh sabab aan uga tanazuli karnaa ma jirto sabab aan u dayn karnaana ma jirto shalaan lahayn awowyaasheena lahaa annagoo nool maanta leh kuwa naga dambeeyo biriyaaya lahaan doona khayraada ku jira iyo barwaaqa ku jirta iyo ma ahan waa mabda waxa aan leenahay inaan ceshanno ilaashan dalka Kenya waa dal aan darisnahay waa dal wax badan naga dhaxeeyaan cadaawad ma aha wax cadaawada oo aan Kenya u qabnahay haba yaraatay ma jirto abaaran ku leenahay abaalay nagu leeyihiin wax badan ay noo qabteen hadday wax badan noo hayaan cadaawad uma qabno cilaaqaadkeenu waa fiican yahay laba dalo isku wanaagsan aan nahay dana badana naga dhexeeyo qadiyadan waa ku kala duwanaanay markaan ku kala duwanaadana si ilbaxnimo oo xadaara ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ee waxaan shaqada ku leh laakiin labadeena dal waxaan rabaa inaanan laga sameynin muxuu ahay dacaayado laga been sheegin laga waxayn waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waddanka Kenya annaga cilaaqaadkeena meesha ugu fiicnaa uu taagan yahay cilaaqaadkeena waa wanaagsan yahay cilaaqaad xumo naga ma dhaxayso waa isku wanaagsanna mashaakilaad caam ah oo naga wada dhaxay oo wada xallinayna jira kuwa annaga noo gaaro naga saacidaana jiro kuwa ayaga u gaaroon ka saacidna waa laba dal oo daris ah cilaaqaadkooduna wanaagsan yahayna laakiin qadiyada badda annaga Soomaali hadaan nahay waxaan aaminsanahay inaan qadiyadaas dhulkaas cadkaas badda inaan annagu leenahay waan u taagnaanaynaa inaan annagu leenahay wax aan ku bedelanayno oo aan uga tanazulaynana ma jirto wax kastoo kale waa la isaga tanazuli karaa dhaqaalaha la isaga tanazuli karaa xoolo waa la isisii karaa hanti waa la isisii karaa waa la isku gurman karaa laakiin markay timaado biyaha baddeena tanazul ma ka muujinayno taasaan daba taagnaanaynaa ilaahay haddana waan soo daba taagnayn ilaahay idinkiis waan ku guuleysanaynaa dadka sabab waxaan rabaa inaan u cadeeyo waan ku guuleysanaynaa intay doonto maxkamadda dacwadeeda qaadato laakiin xooggii iyo adkaysigii iyo xoolihii aan ku daba taagnaan lahayn ayaa naga rabaa ha u diyaar garoobaana dadka Soomaaliyeed taas aan leeyahay.
أنا